xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Garissa ayaa maanta isugu yeeray bulshada qaybahooda kala duwan si loo dhageysto aaradooda ku aadan warbixinta BBI-da. Qaar ka mid ah dadweynihii aaradooda dhiibtay ayaana la hadlay telefishinka Horn Cable. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: arrinta maanta meesha loo imaaday waa arrin loogu talagalay in dadweynaha reer Garissa nidaamkan cusub ee BBI-da wixii kaga aadan inay sheegaan. Run ahaantii dastuurkan kii ka horreeyey gobolka ama waddanka dhammaan waxaa la qaybsaday wixii resource ah ama kuraas ah ama maaragtay waddanka maslaxadiisa. Waad ogtihiin dastuurkan kii ka horreeyey kuraas baarlamaan oo lagu daray ayaa jira gobolka dhammaan, khaasatan anaga haddaan nahay reer Garissa County. Waad ogtihiin kursiga balanbala iyo kursiga dhadhaab waqtigaas ayaa maaragtay waqtigii la sharciyey ahaa. Marka arrintan hadda socotana, sida aad maqlaysiin, waxaa jiraan kuraas cusub oo uu qaybsaday waddanka Kenya. Sidaa daraaddeed annaga waxaan leenahay wixii maslaxada waddanka ah oo waddanka loo arkay nabadgelyadiisa, diyaar baan u nahay inay maarta aan taageerno. Waddanka waxaa dabeecad u noqotay markii doorasho la bogobo in la islaayo, sababtoo ah dadka reeyay kaliya wax walbaba qaadanay. Marka waxaan leenahay BBI waa maslaxadii waddanka, waa daawadii waddanka, waa midnimadii waddanka, waa wadajirkii waddanka. Nimanka aan soo dooranay ee la dhaho Members of the County Assembly Maria waxay maslaxa u tahay dadka Kenya, waxay maslaxa u tahay da'yarta Kenya, waxay maslaxa u tahay bilcaanta, waxay maslaxa u tahay curyaaminta dadka xubnahooda dhiman yihiin. Marka haddii aan isku soo duuduubo, BBI waa daawadii waddankan, waddanka ku daawoobi, waddanka maslaxa. Midda kale waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu imaqlo, wax ra-iisul wasaare uu ku noqon karo nidaam uu madax nin Soomaali ah ra-iisul wasaare ku noqon karo BBI keliya jirta, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ku noqon karo. Waxaan dadka Soomaalida u sheegi, annaga afkan aniga aan ku hadli dadka ku hadli, laba jago unbaanu weli qabanin, laba jaga unbaanu weli qabanin. Kenya say dowladnimada u qaadatay maxay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynena laba qabiil kalibaaba noqotayba. Waddankan waxaan ka noqonay abaadulaha ciidamada, waxaan ka noqonay commissioner police, waxaan ka noqonay wasiirka difaaca, waxaan ka noqonay wasiirka arrimaha gudaha, muxuu ahaa maxkamadda sare, supreme court nin Soomaaliya ku jira, appeal court nin Soomaaliya ku jira, high court intaasaa ku jirta. Waxaan noqonay chairman of public service commission. Wixii aan ra-iisul wasaare ku noqon lahayna waa BBI hala mari. Ugu dambeyntii, golaha hoose ee baarlamaanka ismaamulka Garissa ayaa dhageystay aarada dadweynihii kasoo qaybgalay kulanka. Iyaga ayaana laga sugi doonaa wixii warbixin ah. Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, magaalada Garissa.